waxa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta soo gaaray gudoomiyaha gudiga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo dhawaan magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waftigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo waxaa garoonka Shaati Gudood International Airport ku soo dhaweeyay mudanayaasha baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay intaa ka dambeeyay waxaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waftiga, waxaana ay halkaasi kula kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May. Waxaa saxaafadda si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha gudiga gaarka ee arrimaha doorashooyinka ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Abdullahi Abuukar Xaaji iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May. waxaan rajaynayaa marka maalmaha la joogtaan xog badan wax anagana anfaca naga maqan iyo wax idinka idinka maqano insha allah talaada ku darsan doonto inaan kala qaadano marka soo dhawaan. anaga hadal badan hadda waa caadiyan anaga waxaan sameynaa marka hore dadka martidaan siinaa ayagaan ka dhurnaa ayagaan siinaa marka markaan dala hadashaa insha allah aan wada hadashaa baa anaga markii waxay kala dumanaa ku darsanaa fi kulli wada kama dheereen waa daarantiin nuux tani shalay oo aniga iyo abdowrii baarlamaanka iyo dhowr xildhibaan ilaa shalay galabtii sagaal saac dadkaad noobiisa ku taagannaa markaas alxamdulillah marka soo dhawaan in aan wanaag raaxo bayno say mudaydaan maamul goboleedyada kalena sida halkaan lagu soo dhaweeyey ilaa kulli barnaamijyada rajaynaya in si fiican loo abaabuli doono inay ku daydaan oo iyagaa muddadaas oo kala maan ayaan ugu soo horumarnay habeenahooda iyo wasiirada iyo dadkooda oo dhan shacabkooda shalay dhammaanta sida lagu sugayay kolay anaga waxaan dhacay guddi milgaara ka shaqeyna sharci doorashooyin sharcigaas aan rabno sharcigaas oo guddigu ugeen doono baarlamaanka kadibna halka sare loo gudbin doono. marka waxaan ku qasbanaanay aaaay inaan dadka sharci kusiyo soomaalida loo kuseeya. Waftigan ayaa muddo laba maalmood waxa ay ku sugnaan doonaan magaalada Tambaydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa loo eegmaday inay guud ahaan beheneyneen ku sameeyeen dalka Soomaaliya sadii 2022 ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Xasan Cali Daawud Xasan Shellare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo.